السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكني وقول بودكاست أنا أقول ما هي ورية ما أنتوا حيلا فرديا صاحبك صديق وسودو. ورني ودوه لكن مالين والبانو ما يوريو بدنا لا ميكروفون ودنا ودا تاي إيه اما وريو نقولنا وريسو اما نغو هركع ما هي ورية ما هي لكن وحنا هاي الشيء دقيستي مركا إن صديقه برنامج مالي وتغير كفتميني وأنا أديك وإنه هالكن كتبني إن بالشدة لو ذاقني بالشدة آد بيوجه الشيء برنامج كشيء كوينكي سفعل waxa ayna qireen sheegeenna marka koobaad horta aniga ay dhaliileen ay dheen wariye ma tiid waan qirsana waxaan ku dhan wariye mi taasan horta mar walba u taagna waran wariye ma هاي khabiirna ma ahiyo kuma xeel dheeri arrimahan su'aalaha iyo faafaqitaanka iyo hawshaasi waa ka cudur daarnay marka koobaad bulshada laakiin halkani waa golo podcast waxa la yiraahdaa la sheekaysiga dadka سفعل qulubta dadka caanka ah dhoo ha la sheekaysiga dadka caanka سفعل hal mar hadal kuma jiro سفعل aad iyo aad caanimadaada waan soo noqon doonaa maadaama barnaamijkii maalintan ku furnay waxaan doonayaa sadiiqow sida ay dadku danaynayaan waxaa tahay nin muddo badan meelo badan kala tegay soo jabay yaraantiisii dhib badan soo maray weynaantii haddana dhib badan ku soo maray 17 sano bilaa sharci ku ahaa wadamadan Yurub mid ka mid ah walaalo waxaan kaa doonaynaa sheekooyinkaaga barbilow dhalashadaadii ilaa iyo guriga soo noqoshadaadii inaad noo bilowdo maalin walba diyaar baan u nahay ka dhageysano sida warka علي واد ما سنتهي haye ان sheekadeedu horta dhowr iyo 40 sano jira dhowr iyo 40 sano ha waa kaw 42 waan hubaa haye inay 3 bilood ii dheer yihiin waan ka shakisanahay sabada garan marka muddada iyada ah dib kaliya ma soo marin dib iyo dheefba waan soo maray waxaana diyaar u ahay bulshada Soomaalida inaan la wadaago waad mahadsan tahay waxaan ku dhashay aan ka bilaabay tuulo la yiraahdo bufo haye oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose dalka Soomaaliya halkaas aan ku dhashay Shalaambood bay u dhowdahay aabahay Allah u naxariistay beeraley buu ahaa dad badan baa yaabi doona ninkii reer qorraxayga ah maxaa halka geeyay haye marka asalkayga horta halkaasaan baan ku dhashay anigoo 3 jir ah ya Allah u naxariistay labadeedii waalid ay kala tageen kadibna qabridaar baa la keenay qabridaar baan muddo ku noolaa ilaa iyo 8 jir 9 jirkaygii qabridaar baan ku noolaa waliba baadiyaan ku noolaa ari baan raaci jiray arigana xariif baan ku ahaa dabcan intaana ariga raacin maqal baan ka soo dalaacay on raaci jiray